intaas oo dhawaan arkaya indhahay way hayaan gaariga baxaya ninkay soo dhigay istuuray iska dhigay qof telefoonka ku hadlaya waxaan u dhawaan la socdaa ilaahay amarkiisa ninkii intan meesha intan ku soo dhaqaaqay ayaa ninkooday uu naxay isagii xaaskiisa way naxeen way khalkhaleen bismi illah xasaladeen masiiba dhacday oo dhibaad geysateen aad iyo balin salaamaya ninkii gaariga isu dhigayay iyo wixiina kala qabsaday habeen habeenada ka mid ah anigoo hortaagan meherad ku taagan magaalada Hargeysa meel suuqa oo laga dukaameysto kooxaan wada soconay oo gudaha gashay ayaa anigu gudaha waan ku yar caajisay marka telefoon baan la soo baxay meesha horteedu adigu oo aan albaabka hayn laakiinse in yar baan albaabka ka yar duqay ayaan taagnaa marka iminka ma kala xasuustay inaan telefoonka ku hadlayo inuu telefoonku ii dhammaaday sidaa wajahadeeda tooska ah ayaan eegayay ayaa bilamarka ilaahay indhahay waxa hayeen gaari laankruiser oo sii baxaya waxaa saaran nin odaya iyo xaaskiisii gaarigu markii ay sidaa u dhaqaaqeen ayaa marka gaariga dib uu baxaya gadaal gadaal nin baa soo socday ninkaas wuxuu iska dhigay sidii qof telefoon ku hadlaya wuu soo socday gaarigu marka gaarigu xoog uma soconayo dee meeshan gaarigu uu baxaye waxaa ka dambaysa waddo wadaha albowle ah oo baabuurtu maraan marka gaari si feejignaani ku jirta uu baxaya ninkii gaarigii marka uu sidaa u soo gaaray ayaa intuu turuska dambe isku dhuftay buu dib intuu istuuray buu qayliyay marka intaas oo dhowaan arkaya indhahay way hayaan gaariga baxaya ninkay soo dhigay istuuray iska dhigay qof telefoonka ku hadlaya waxaan u dhowaan la socdaa ilaahay amarkiisa ninkii intan meesha intan ku soo dhaqaaqay ayaa ninkooday uu naxay isagii xaaskiisa way naxeen way khalkhaleen bismi illah xasaladeen masiiba dhacday oo dhibaad geysateen waan ku soo dhaqaaqay waan eegay anoo hadlayaan soo dhaqaaqay waan u yimi ninkii baan ku yiri ninki waan arkayay baan ku yiri ana isaga gaariga soo dhigay maay waxa weeyaan waxaan kan waqayday dhulku isla dhacay maalmaha in yar ka hor ayaa waxaa laga sheegay xoog ah in aagan ilaa 2 kilomitir oo isku weyn meelahan inuu jiro ninka baabuurta isu dhiga marka xogtaasaan hayay marka xogtani ayaa idhiiri gelisay oo waxbaan isu geeyey ninku wada arkiisa wuu soo dhaqaaqay gaadhiguna kuyar bisxoday wuu soo dhigay wuu istuuray marka wixii baa xogtii baa isku ka xirantay waan u tegay meesha waa lagu soo buuqay marka waxaan ku yidhi ninkan anaa arkayay gaadhigu soo dhiga waxa dhacday markii laysu soo buuqay ee laysu soo baxay meeshii laysugu yimi ninkana si cad ugu yiro ninka anaa arkayay indhahan ku hayay gaadhiga wuu soo dhiga ayuu ninkii odaygaya nafisay nakhas baa kasoo baxay deedna waa isaga soo dhaqaaqay deedna ninkii baa iga dambeeyay muxuu igu yiri telefoonkaaga qor intaas wax dhacaan dee waxaan ku yiri qor telefoonkaygii telefoonkaygii ma qortay ayaa bal amarka ilaahay markii laysu soo buuqay nin boolisaa loo yimi ninkii booliskaaba ninkan yaanu iga tegin waxba u geysa markaasu ku yiruun maxaa ku gaaray saasoo kale siro kulula hadlay sheeg maxaa ku gaaray de maxaa gaaray de nin istuuray buu ahaay deedna way ku caddaatay wuxuu sheegtay buu garan waay waxaankan ninku wuu jiro sukuraan maxaa ku gaaray wuu kala hadlay markaa ninkii booliska ahaana adugu gaariga waa la fasaxay iska tegay gaariga meel maka bacdi inay kala duwan yihiin bal amarka ilaahay dareen ahaan dee dumarka rag way kala duwan yihiin fariin baa ii soo dhacday ninkii odayga ahaa xitaa waad mahadsantahay aniguna de ilaahay bay iga ahayd waxaan diidayay ninkaa dulmigu ku dhacayo ninkaasi uu dembiga saaray ee uu ka dhigayo nin uu jiiray hadhowna sheekada ay xumaanayso waan iska tegay maalma kale bacad fariin baa ii soo dhacday shuwaa ninkii odayga xaaskiisa waad mahadsantahay nin geesiyabaa tahay walba nin caynkanaa tahay waasaan yaab ona qofkan muxuu ahaa tora in habeenkii deeshafarinta markaan sii aqriyay in habeenkii arrinta noocaas ay dhacday waxaa weeyaan runtaas sheegtay in markhatigaad furtay ku maasan tahay nin geesiyabaa tahay caynkanabaa tahay dewaa mina sunna qofku waxa wanaagsan u samey looga mahad celiyo
حسيسي لله بيجاهد لله بيجاهد عندنا وجهك كمان دويني وايو وحن جوب شو جو هانو أركي قارق ودقاق ينك القصة ودقاق يسود جاي نك مركو قارق يسود جاي ويستوري أو وقيلي أي ده هو أركي نو جوب شو وها مركا مركا قارو حمودان حبيان فتشنانتو وحبيان يقفكو إنه مركا قارن حق ذا خجبان وواحد يدو قالي قف سوق نفتي سخف كريا وأمانك سخف كريا يعني قلت له مركي ده هدي نكن وكوح ولا هي وضع الشقيستان حبيبي يعني أنا قلت له حبيبي سوق قاعد كريا حسيت يا شيخ مركي أنا قلت له مركي ما ماشي وين كتك أنا قلت تيم كانوا سعيد مركي وانا طحنا مركي أول مرة صعدا مركي قار أد بيمهي متعب وتقف من دون نفتي سيامانك سيلاليو مرلبات كانا وحي فرونة اي حقيقة اي وركة ينام لها كقرصم هي مرخاتية ينام عطيه ساي كم هي مسنتها هاي قفكو دي ميل امان دانو امان كيس او بقانا يو اما يها لي سيكسو قارس مركا نفتي سيتها قند سيها سلام عليكم السلام عليكم محمد القلافي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.